golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan looga hadlayay roobka daadadka wata ee ka dhacay dalka amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa warbixin ku saabsan saameynta ka dhalatay roobka daadadka wata ee ka dhacay gobolada dalka waxay ka dhageysteen hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka oo soo bandhigtay in ku dhawaad 2 milyan oo ruux ay saameeyeen roobka iyo daadadka saameynta ku yeeshay qayb ka mid ah gobolada dalka. Inta ay marka xaqiijisay hay'adda maaraynta musiibooyinka roobka daadadka wata El Nino waxaa ku geeriyooday muwaadiniin gaaraya 69 ruux sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta gurmadka dadka ay saameeyeen daadadka, waxayna ugu baaqeen hay'adaha gargaarka iyo bulshada Soomaaliyeed in la caawiyo dadka ay saameynta ku yeesheen roobabka. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale warbixin la xiriiray amniga guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waxay ka dhageysteen wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda gaashaandhigga sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xubnaha golaha wasiirada. Wiilkaygiyow hee ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matayad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhii